guddiga doorashooyinka ee ku meelgaarka Puntland ayaa magaalada Qardhi ee xarunta gobolka Karkar waxa ay ku qabteen kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isxog wareysi xidood cilmiyeed iyo jadwalka doorasho iyo saddex degmo ee hordhac u ah in lagu bilaabo doorashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Ismaaciil Islaad oo isagu sharaxaad ka bixiyey ujeedada ee kulankaasi. Ujeedada kulankani waxa weeye isxog wareysi cilmiyeed kala warqaadasho waxaa la soo bandhigayaa qorshihii guddiga doorashooyinka Puntland ee ku meelgaarka ah, waxyaalihii u qabsoomay iyo waxyaalaha u qorshaysan. Sidoo kale waxaa la soo bandhigi doonaa jadwalka doorashada guud iyo doorashada saddexda degmo ee hordhaca ah. Ayaantan waxaan joognay degmada Qardho, waxaan ka wadnay sahan aan ku soo sahminaynay laba arrimood. Waxaan soo sahminaynay goobaha la rabo in laga sameeyo diiwaangelinta codbixiyaha, sidoo kale waxaan soo sahminaynay goobaha hadhow loo calaamadin doono seejooyinka. Duqa degmada Qardho Cabdisaciid Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahiye ayaa iyaguna ah goobtaasi ka hadlay. Runtii waa ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland isku dayda ay isku dayday in ay gaarsiiso dowladaha hoose in one man one vote loogu soo doorto si looga baxo barnaamijyadii hore oo ay soo dooran jireen odayaashu. Waxaa lagu tiriyaa dhalinyaradu inay yihiin 75%, wax badan bay lahaayeen odayaasha ayaa madax naga taagan. Laakiin maanta waxaa la rabaa dhalinyaradu inay codkooda ku ciil baxdo. Runtii barnaamijkan xisbiyada dimuqraadiyiintu oo hal qof iyo hal cod loo gudbaayo waa wax loo baahan yahay. Ummaddu sida ay hore ugu socoto 20 iyo something sano aynu soo jirnay, intaa waxaynu ku soo jirnay qaab aynu ku soo meel gaarnay, ma oranayno waynu ku khasaarnay oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin nabadgelyada iyo meesha aynu marayno waxayna soo gaarsiiyey bifadlillaah iyo odayaasheennii inoo soo xuli jiray dadka mas-uulka inoo ah. Sidaas daraaddeed waxay u baahannay marka inaynu taqadum samayno, horu uga sii soconno si aynu u gaarno meesha aynu higsanayno. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdicasiis Ibraahim, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.